to heede meeshan aan geed alaala geed aan boor ku qornayn aan kala garan lahay waniyo maxaan sameeyay walaal halkaas ay xoolo ka muuqdaan ka yaraadiga la jooga aan weydiyo aan idaahdo adeer ahow xaq u aha wariyayna ka yaraa assalaamu alaykum wa alaykum assalaam xaalad ay gashay waradeer waa la wacan yahay waxan ku weydiyaa deero hawd baan doonayaa deero balaad hawdi tilmaantina maxafada meelaha yaalla tiina deero adeer waxaan ku weydiiyey bal hawdi tilmaan adeer hawd ii tilmaan adeer hawd waa halkaa weeye adeer adeer ma halkaas maaha adeer halkaa sax halkaasan maaha ku quman de halkaa weeye halkaa ku tilmaanay weeye adeer wada hawd meel mara doonaysa dahay adeer hawd baan doonayaa hawd ma magacyo kale leedahay adeero waye sababa leh sanow kala lahayn meel aan magac lahayn ma jirto halkan xirba halba leedahay adeer yaa xirba halba la yidhaayaa wadeer halkaa iga horeysa haddana magaceed waaye halkaa kaa horeysana waxaa la yidhaha aarjoog baa la yidhahdeer aarjoog yaa aarjooga ma aarbaa jooga meesha anigu jooga laakiin uu ka buuxaha hadduu doono hadda halkaa kale iga sii horeysa aan sii mari doonana magaceed walaa aad sii mari doontana waraabeleyda la yidhahdeer waraabeley war kaalay ina nin weynahay adeer miyaad arkay inaan gadh leeyahay adeer waa ku arkayaa maxaad ka wadaa anigaad ku leedahay libaaxle iyo shabeelle iyo waxaa kama baqda dee anugu adeer nin adag baana idi anugu adeer ismeelihi aa baqday waxbaa ku tilmaamay adeer ya anigaad ku leedahay yaa kalaa libaaxle yaa kalaa shabeelle anugu waxaa kama baqda adeer bal midda kale bal taanusidana adeer eeg taanusidanaad leedahay anagu libaax iyo shabeel iyo wax ka sheekaysa warde anugu ma baqda adeer meeshan doonaan maraa gibigayguba libaaxanaa sheegisa hirb baan ka galaa gibigiisa anigaad kuleeda weliba aad ka carar baa tahay inta kuleeda halkana aniga meel wada bahala aniga adii tiltilmaamayso adeer anugu waxbaan kama carare wallaahi inaan taa dabada kuu qabane waxaa aniga igu odhan adeer bool baa ku gaaban iyo malaa indha saxaraa tee waxaan kuuhi an waxay tilmaan baan kuhi yaalkana libaaxle yaalkana shabeella iyo tilmaan baan kuuhi midda kale maxaa isleeda magu baqdaa baa lagu yihi waranu ma baqda dee wallaahi ni adag baanay saaxiiba haddaba isfahanni hawduunsow halkaa maaha inaaraan iska kaga tagay wada jaafaa jiri qabaatay.